maanta ayaa dib xorriyadoodu heleen labadii xildhibaan ee ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Buurama ee maalintii Khamiis ee toddobaadkii hore aynu ka soo gudubnay xabsiga loo taxaabay. Muddada ay xildhibaanadu xidhnaayeen 5 cisho ayaa kadib maanta ay dib xorriyadoodii u heleen. Maxamed Maxamed Faarax Dheereste, meer ku-xigeenka hore ee degmada Buurama, oo kadib markii la soo daayay warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay xadhigga lagula kacay iyo siduu dib xorriyadiisii ugu helay. waxaan u malaynayaa muddo badan ayaa agagaarka xabsiga iyo wax la naga dhowrayo maantaan soo baxnay. waxaananu xidhnayn howlo toleed kulley, taasina waxa weeyaan tii aanu xildhibaanada u ahayn. habase ahaatee waxaan halkan 1 iyo 2 ka odhanayaa sababihii aanu xidhnayn oo ahaa howlo qaran, taa qaran oo ahayd in reerka baahiyaadkii jiray uu si silmiya oo aan turxaan lahayn usoo bandhigtay cabashadiisii, cabashadaasoo in badan soo noqnoqotay, habase ahaatee la dhageysan waayey, taasoo ay kaliftay in ma garanaysaa kacdoon ka dhasho. kacdoonkaasoo ay hogaaminayeen odayada reerku, habase ahaatee odayadii markay iskafgarin waayeen gruubkii ay hogaaminayeen ay yidhaahdeen xildhibaanada ayaa hawsha naga fududayn kara. kii sameeyey markuu hawshii dhameyn kari waayey inuu annaga nagu soo dul saaraana waxay weeyaan caqabad bay noqonaysaa kulley. waxaan u malaynayaa in bulshada inteeda badan ay ka dhareegsan tahay odayadii markaa hawshan lahaa ee garwadeenka ka ahaa iyo ciidankii ay wateene ay meesha dhigteen, haddii ay seefgarin waayeen in annaga soo dhexgeliyaan waxaala iska foolxun kulley. bara saabka iyo gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha gobolka iyo odayada qaarkoodu inay gacan saar yar oo foolxun yeeshaan oo ay annaga wixiba nagu soo leexiyaan waa mid aad iyo aad aan uga xunnahay. bara saabkana waxaan uga fadhinaa haduu caddaynta keeni waayo iyo waxyaabaha nagu xidha innaga ya watiba loo joogi doono la isxisaabin doono. xildhibaan Mustafa Maxamed Xasan xildhibaan Hayte oo sagnaa xildhibaankii labaad ee la xidhay ayaa sayna sidoo kale halkaasi ka hadlay. waxaan halkan uga hambalyeynayaa odayaasha beesha aanu ka soo jeedno oo si hagarli uga qayb qaatay soo dayntaydii. waxaana leen lahay mabaadiid iyo fikirka ay aaminsan yihiin reerku guud waanu la aaminsannahay. hadday xadhig noqoto ma hadday noqoto meel kasta waanu ogolnahay, halka ay reerku maraan baanu marannaa. waxaana leenahay bara saabka gobolka Awdal kulley waa ninba maalinaya kulley maalinteeduna way dambaysa. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbare, telefishanka Ariel, magaalada Buurama. adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.